بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته هكذا وذا وركي جينا ما أقوبان ما لقنا مجمع وتاريخنا ولا بيك بيجن ته لما ذا بالله شنا سنة كلام كون يه لبعضهم شنطة قد بدأ وركان قوبان ولا باقوم ده وفدو سوقامية قدوميها قلها شعب كبرلمان كفدرال كصوماليا مدن شيخ آدم محمود نور شيخ آدم مذوبية هولا شق ولا بايو أنك بهنا ودن كالجيريا قدوميها قلها شعب كبرلمان كفدرال كصوماليا مدن شيخ آدم محمد نور شيخ آدم مذوبي وفد باللي رنجو سوقامية يو ألم بابا أم بابهنا مقالة الجرس عاصمة ودن كالجيريا وفد سوقامية قدوميها قلها شعب ولا بميلسين كقيب قلها نشر كقدوميالك برلمان دلال كعربتا أو معلومات در كفرو معي عاصمة ودن كالجيريا الجرس شركة قدومياشا baarlamaanada dalalka carabta iyo sanadkan lanku hadala doon arrimo wadamada carabta gaar ahaan xaaladda dalka Falastiin iyo waliba Israa'iil ku teegan gudoomiyaha golaha shacabka intiisa rooga dalka Algeria waliba la kulamo doona mas'uuliyiin shalgadiis wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigana waliba sheegay intii qaada doonaan tallaabo ka eedan howlgallada ka dhan ee kooxda khawaarijta wasiirka cusub ee wasaaradda difaaca xukuumadda federaalka Soomaaliya mudan Axmed Macalin Fiqi oo ku hadalaya xafladda xil wareejinta iyo waliba sheegay intii furmo hore ka hogaamiye doonaan dagaalka la kuwaday ciidamada qaranka iyo kuwadan qaybo kumada gobolada dalka la ka afjaro kooxnaba diidka ee khawaarijta wasiirka wasaaradda gaashaandhigga mudan Axmed Macalin Fiqi oo xirka kul wareegay Jibriil Cabdirashiid iyo waliba uu sheegay anti markaas ay muhiimad silan dardar galiilahay howlo ciidamada oo ku socdan gobolada dalka Soomaaliya wasiirka wasaaradda difaaca xukuumadda federaalka Soomaaliya mudan Axmed Macalin Fiqi oo markaas si weyn ku hadalay arrimo la xiriira xil wareejintii waliba mas'uuliyadda saaran waliba tilmaamay intii dadaalan kala doon sida wasaaradda gaashaandhigga walbadan ku bedeli lahayd dardar gelinta howlo markaas howlgalada ku dareer dalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo horan qobada xilal shilgadiisan waliba la filay intii markaas khibradiisa waliba aqoontiis adeegsada an xoojiyo ka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo waliba horumarinta qorshaalka dhinaca amniga ee lanqaado kumaandooska danab iyo howlgalo qorshaysan waliba ku fuliyana gobolka Shabeellada Dhexe iyo deegaano kale ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee danab iyo howlgal markaas ay safeeyeen waliba ka suubiyana meelalan gordo ceel barwaaqo oo hooseeda degmada Masjid Ali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe ciidamada geeliyayaalka iyo waliba iyo lugta marayana khawaarijta oo ku sugnaayay goobtasay howlgalka la fuliyay sida warbaahintan xaqiijiyay xidig la deeq Yuusuf Sareeye oo markaas hogaamiyay howlgalkaasi maalmood la dhaafay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kordhiyeen howlgalada la ka afjaro kooxaha khawaarijta oo markaas ay ku socdo qaybo kumid ah gobolada wadanka Soomaaliya antaasayna waliba hayna qodobada guud oo kooban akhbaaradka caalamkan waliba kumid ah dawlado Mareykanka iyo wadankaas Ukraine yeeshay ciidan heliis ninaga khayraadka ee Mareykankii wadankaas Ukraine yala ku warma intii saxiixdeen heliiska eedan sida markaas tamarta wadankaas qaniga ka ee Ukraine iyo heliisan ku diiri lahaayeen waana nasdhaafsada lahaayeen Ukraine markii muddo bilooyin ay xiisadan dhaxay lamada dhina heliiskan waliba uu kooyay iyada markaas ila dhaqaale ee dawladda Mareykanka ka yabo hadoontii waliba maalgelin wadankaas Ukraine gaar ahaan dhinaca difaaca mayban xukuumadda Washington iyo walaac ku muujisay xaaladda oo markaas kororahay ku teegan wadanka Ukraine dawladda Ukraine iyo Ruushka ay muddo dagaal xoogan andhaxay iyada dawladda Ruushkana cadaadis la ka saaray sida dagaalkan roojii lahayd warkii kooban ay geeyna maadowna antanin ku dhanyay